wakaaladda biyaha ee shaaba ayaa waxa ay biyogelin ka samaysay koonfurta magaalada Borame, iyadoo dadka halkaasi ku dhaqan ay aad ugu baahnaayeen biyahaasi. Wariyaha Soomaali Channel uga soo warantay magaalada Borame waa Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warkan halka ka soo dirtay. Adeega biyaha ee Shaaba ee magaalada Borama ayaa maanta hawlgal biyogelineed ka fulisay koonfurta magaalada Borama, kuwaas oo biyaha uga soo qaadayeen meel 3 kilomitir u jirta magaalada Borama. Deegaanka Shayleha waa goobta uu ku yaalla ceelka biyaha laga keenayo, isla markaasina loo fulinayay xaafadda koonfurta magaalada. Sidoo kale, mas-uuliyiinta shirkadda wakaaladda biyaha ee Shaaba waxay sheegeen inay dhibaato baan ka haysato deegaanka Shayleha ayna dadkaasi la qabsin hawlgalkan biyogelinta ay ka fulinayaan. Xaafadaha koonfurta magaalada Borama ee maanta loo sameynayo biyogelinta ayaana ahayn markii ugu horeysay, iyadoo 4 bilood ka hor ay wakaaladdu u gelisay biyogelin noocan oo kala. Ugu horreyntiina waxaa ka warbixiyay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Shaaba, Injineer Cabdiraxmaan Ciga Faarax, wuxuuna ku dheeraaday hawlgalkan biyogelinta ay maanta fulinayaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: haddii aan warbixin kooban ka bixiyo mashruucan xidhiidhinta beebka u dhexeeya ceesha ka qodan buurta Shiilaha iyo magaalada, mashruucaas oo in midaba soo socday wuxuu ka kooban yahay laba xeel oo ka qodan halkaa buurta Shiilaha. Taangi muxuu ahaa 100 mitir kuub qaado oo buurta saaran, iyo beeb dhan muxuu ahaa ilaa 3 kilomitir iyo dhowr boqol, laba jenereeter iyo laba bamoo ku jira, iyo mashruucan ka kooban yahay. Waxaa kale oo ku jira in loo sameeyay darar ay xooluhu iyo community-gu ka cabaan. Mashruucan wuxuu soo bilaabmay ilaa sanadkii hore bartankiisii, ilaa imkana uu socdaa. Biyahiisana waxaa nagu talagalay in ay muxuu ahaayey ka haqabtirmo magaalada biyo yaraanta Borama, gaar ahaan qaybtan koonfurta oo sarreysa. Sucaad Jaamac Qalinle, Telefishinka Caalamiga Soomaali Channel, magaalada Borama.